arday waxay noo socday xisaabteenii form 4 ka maadada xisaabta maanta waxaynu bilaabeynaa chapter keenii ahaa chapter 1 ayaynu bilaabeynaa lessonkiisa koobaad chapter 1 lessonkiisa koobaad waxaanu ku qaadanaynaa chapter keenna waxa loo yaqaan trigonometry waxa loo yaqaan trigonometry waxa loo yaqaan ayaynu chapter keenna ku qaadanaynaa lessonkiisa koobaad kohor cashirkeenna bal ardayda aynu soo yar eegna fariintan caafimaad aynu soo yar eegna barhata COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindiso oo dibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaaraan qof kale waxa kale oo ku gudbi kara marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermis saaran yahay kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda okay waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaan trigonometry kelmadani waxay ka kooban tahay saddex shay bay kelmadaas ka kooban tahay try iyo gan iyo meter oo ah cabirka geesaha saddex xagal waxa loo yaqaan cabirka geesaha saddex xagal waxaynu arki doonaa in keliya laga sheekeynayo xaglaha iyo cabirkooda in laga sheekeynayo leesankiisa koobaad baynu qaadanaynaa waxaad haysataa halka contentiga waxaan ka kooban yahay basic definition is an angle measurement of degree and radian waa waxyaabaha aasaasiga ah oo cashirka muhiim u ah iyo cabirka xaglaha the function of sine cosine and tangent fansaarada sineka iyo coska iyo tanka way waxaa kale oo qaadan doonaa trigonometry identity wax loo yaqaano midaalayaasha trigonometry wax loo yaqaano waxaa kale oo qaadan doonaa trigonometry equations isleegyada trigonometry waxa loo yaqaano compound angle double angle iyo half angle waxa loo yaqaano xaglaha isku sidkan xaglaha laba laaban iyo xaglaha qaybta halfka ah sum and difference and product to some formula of sine and cosine waxyaabahaas aan ku qaadan doonaa leesanadaas aan ku qaadan doonaa way waxaad haysataa we have here and basic definition is an angle measurement baan qaadan doonaa mar kubad waxyaabaha aasaaska u ah iyo cabirka xaglaha oo loo yaqaan degree iyo radian learning outcomeska waxyaabaha laynaga rabo as the end of the lesson cashirkaasi marku dhammaado waxyaabahan baa laynaga rabaa recognize and use vocabulary of angles including standard position initial and terminal sign in aad sheegi karta xaqiisan karta mar kubad vocabulary-ga erayada loo isticmaalaya chapter-keen oo ka mid yahay standard position-ka wax loo yaqaano initial-ka terminal sign-ka oo meesha aynu ka bilaabi doonaa quadrantal angles xagal waaxeediyo coterminal angles acute right and obtuse angles waxyaabahaas la inaga rabaa mar kowaad way use ina isticmaali karta right angle triangle to evaluate sine of trigonometric functions six trigonometric functions in aad saddex xagal quman leh isticmaali karto adiga oo lixda saami sheegaya good waxa kale oo laga rabaa compute inaad soo saari karto six trigonometric functions of any angle lixda saami ee xagal kasta inaad soo saari karto using the unit circle adoo isticmaalaya circle-ka gradient-kiisu hal yahay to define the trigonometric function si aad u qeexo trigonometric function-ka define radian measure and change in degree inaad radian ka qeexdo isla markaana degree u bedeli karto way use inaad isticmaali karto radian measure cabirka radian-ka inaad isticmaali karto and convert into degree and vice versa oo degree-gana u bedeli karto iyo sidaa lidkeega inaad samayn karto waxaa kaloo laga rabaa relate radian measure into real life situations inaad xaaladaha nolosha la xidhiisiin karto waxyaabahaas waa waxa laynaga rabo inaad sawiri karto arc lengths waxyaabaha inaad sawiri karto waxaad haysataa halkan computing trigonometric functions of angle inaad soo saari karto and use unit circle to define the six trigonometric functions in real life numbers inaad waxa soo dhashay karto ahdaaftaasi waa waxa laynaga rabo marka aynu rabno inaynu soo saarno trigonometry-ga ahdaaftu waxyaabaha laga rabo cashirkeena markaan dhamayno okay introduction ka iyo fiirso definition the word trigonometry kelmadda trigonometry is a greek word waa kelmad greega taasoy macnaheegu tahay the measuring angles cabirka xaglaha because of what kelmaddu waxay ka timaadaa try iyo gan iyo meter oo ah
cabirka geesaha saddex xagal. Just we are talking about measurement of angles. Cabirada xaglaha. Trigonometry is a branch of mathematics waa qayb xisaabta ka mid ah. Which is used kaasoo loo isticmaalo to solve problems involving distance and angles. Problemyada su'aalaha khuseeya fogaanaha iyo xaglaha. Nothing else at all. Wax kale kama sheekeyni. Waa kelmad Greek ah oo macnaheedu tahay measurement of angles. Muxuu ka hadlaa oo isticmaalnaa inaynu ka helno distance and angles labada maskaxdaada ku hay. Good. Waxa baysataa angles and their measure. Xaglaha iyo cabirkooga. Waxyaabaha haddeer aan sheegayo si fiican ila soco. Haddaad waxyaabaha aasaasiga ee u horeeya si fiican ula socoto. Chapterka si fiican baad ula qabsan doontaa. Good. Angles and their measure. Division. An angle is determined by a rotating ray. Xagasha waxa sameeya fallaad wareegaysa. A rotating ray. Fallaad wareegaysa. Fallaad wareegaysa ayaa xagasha samaysanta. By rotating ray about its aim point. Fallaar ku wareegaysa geesdhammaadkeega ayaa xagasha samaysa. Marka fallaar ay ka dul bilaabanto fallaar kale ayaa waxa samaysanta. Xagal fallaadaasaa laga dul bilaabmay. Mid kala ka dul bilaabantay. An angle xagashu is the space between where space-ka u dhexeeya labada fallaarood. Midda laga dul bilaabmay iyo ta ka dul bilaabantay. Ta laga dul bilaabmay waxaa la yidhaahdaa initial side dhinac bilow. Ta ka dul bilaabantay ee wareegaysana waxaa la yidhaahdaa rotating ray. Fallaadha wareegaysa space-ka labada xaglood u dhex labada fallaarood u dhexeeyaana waa angle. Hadday labada fallaarood si kala fogaadaan xagashu way sii weynaataa. Hadday labada fallaarood isku soo dhawaadaan xagashu way sii yaraataa. Waa maxay xagal? Waa fallaar. Waa waxa samaysma marka fallaari ay ka dul bilaabanta fallaar kale. Ta laga dul bilaabaya initial, ta ka dul bilaabaysa terminal. Waxaad haysataa halka vertex geeska xagasha ee fiirso. Geeska xagasha waa barta ay ku wareegaysa is the aim point of the ray. Barta ay ku wareegaysa la yidhaahdo geeska xagasha. Maxay kala haysataa initial side dhinac bilowga xagasha, dhinac bilowga xagasha. Fallaadha laga dul bilaabmayo is the position, yes, is the position, is the position of the ray before rotation. Fallaadhu intaysan wareegin meeshii ay taagnayd baa la yidhaahdaa initial ray. Terminal side is the position of the ray. Waa position ka fallaadhu taagnayd after rotation, ka bacdi markay wareegto. Waxaa jira halkaa fallaadha wareegaysa laba jihay u wareegtaa clockwise direction iyo anti-clockwise direction. Si jihada saacad wareeg iyo jihada mid saacad wareeg labada xaglood ee midna saacad wareeg ka soo wareegto midna mid saacad wareeg ka soo wareegto ee 360 ka isku buuxiyana coterminal angles baa la yidhaa. Xagla dhinac dhammaad wadaaga are coterminal angles, are two angles, waa laba xaglood with the same initial side oo dhinac bilow isku mid leh. And terminal side iyo dhinac dhammaad isku mid leh. Maxaad haysataa? Warbar halkaasaad haysataa fiirseeg. We have here. Haddaad haysato fallaadha bali fiirseeg. Axis-kaasaad haysataa, halkaasaad haysataa. Fallaadhan xagganay ka soo wareegtay, tanna xagganay ka soo wareegtay. Maxay wadaagaan? Dhinac bilow bay wadaagaan initial iyo dhinac dhammaad oo terminal. Midu wuxuu ka soo wareegay clockwise direction, midna anti-clockwise direction. Haddaba labada xaglood ee midi ka soo wareega clockwise direction, midna uu ka soo wareega anti-clockwise direction ee leh dhinac bilow isku mida iyo dhinac dhammaad isku mida ayaa waxa la yidhaahdaa coterminal angles. Yes, waxayna isku buuxiyaan 360. Waa laba xaglood oo midi ka soo wareegta clockwise, midna anti-clockwise oo isku buuxiya 360 ayaa coterminal angle laydaa. Waxaad haysataa halka ay fiirseeg. Ifray haddii fallaadhu rotates anti-clockwise ay u wareegto fallaadha ay fiirso. Hadday fallaadhaad u wareegto anti-clockwise mid saacad wareeg, positive angle is baa samaysma.
either ray rotates clockwise direction, anti-clockwise direction, or counter-clockwise direction. The angle determined is formed is positive. Hagasha samaysa tawa plus. And the angle sida silamida. If the ray rotates, had they fallen to anti-clockwise direction, then the angle formed is negative. Hagasha samaysa tawa negative. Taasi maxay wareegaysa anti-clockwise li saacad wareeg. Taasina waxay u wareegaysa firseeg saacad wareeg. Haday falaad u wareegaysa saacad wareeg waa minus. Haday falaad u wareegaysa li saacad wareegna waa plus. Habaysata halka falaadasi falaad hore waxay u wareegaysa anti-clockwise clockwise direction. Hagaashaduna waa negative. Falaada tambe waxay u wareegaysa anti-clockwise mid saacad wareeg. Hagaashaduna waa positive. Maxaa soo sheegay marka falaar ay ka dul bilaabanta falaar kale waxa la waxa sameysanta xagal falaar laga dul bilaabmayo initial ta ka dul bilaabmaysana terminal baa la yiraahdaa way falaadu waxay wareegtaa laba jiho clockwise direction anti-clockwise direction. Haday falaadu clockwise wareegto waxa ay tahay in minus. Haday anti-clockwise wareegtana waxay tahay positive. Halka waxaad ku haysataa standard position of angles. Xaglaha marka lagu dulso wareeg cartesian plane marka xaglaha lagu dulso waro meel gaara ayaa laga bilaabaa. Haddaad waxa haysato waa cartesian plane-keeni standard position of angles. Barta standardka u ah ee xaglaha laga bilaabaa waa positive x axis. Positive axis and can be divided into four quadrants starting upright. Afar waaxyood buuna u qaybiyaa inagoo ka bilaabayna upright. Barta way standard position of angles. Waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Maxaan ka rabaa standard position of angles is always positive x axis way. Muxuu u qaybiyaa afar waaxyood? Waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afraad. Starting upright adoo ka bilaabaya. Good. Maxaad haysataa? This is a firseeg. Standard position of angles waa qaybta sare oo midigta away. Maxayna u kala qaybsantaa? Afar waaxyood. Waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad bay u kala qaybsantaa. Be careful. Marka falaar ka dul bilaabato falaar kale, xagal baa samaysanta. Falaar laga dul bilaabayo initial, ta ka dul bilaabaysa terminal. Hadday u wareegto anti-clockwise waa plus. Hadday clockwise u wareegtana waa minus. Standard position of angles waa positive x axis. Wuxuuna u kala qaybiyaa afar waaxda koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Maxaad halka haysataa? Ii fiirso, waa xagal ka bilaabantay standard positionka oo plus iyo xagal ka bilaabantay standard positionka oo negative. Maxaad halka haysataa? This is what we have. Falaadha ii fiirso, xagashaasi standard positionka ay ka bilaabantay waana plus anti-clockwise lid saacad wareeg. Tanna maxay ka bilaabantay? Ii fiirso eeg, standard positionka waa minus clockwise, tanna waa plus. Labada falaarood baa kuu kala sheegi fiirso. Standard positionka ayaa initial waa. Waa inuu initial kogu positive x axis ka noqdaa. Goortaas ay ka yaalaydaa xagal standard positiona marka lagu dirsado cartesian plane-ka clockwise iyo anti-clockwise bay kula wareegayaan. Waxaad haysataa halka quadrant 1 waaxda koowaad waxay ka bilaabantaa 0 waxayna ku joogtaa 9. Waaxda labaad waxay ka bilaabantaa 0 waxay ka bilaabantaa 9 waxayna ku joogtaa 180. Waaxda koowaad saddex xagalood oo common angle ay leedahay 30, 40 iyo 50 iyo 60. Waaxda labaadna saddex common ay leedahay 120, 130 iyo 50 iyo 150. Waax walba halkay ka bilaabanto iyo inta xagalood ee common ay leedahay baa sheegaya fiirso. Waaxda saddexaad waxay ka bilaabantaa 180 waxayna ku joogtaa 270. Saddex xagalood oo common ay leedahay 210, 220 iyo 50 iyo 240. Waaxda afraad waxay ka bilaabantaa 270 waxayna ku joogtaa 360. Saddex xagalood oo common ay leedahay 315, 330, 300 baa ka wada 315 iyo 330. Waax walba halkay ka bilaabanto iyo saddexda xagalood ee commonka ay leedahay baa halka ku haysataa. Waxaad haysataa ii fiirso quadrant 4
starts 270 and ends less than 360 saddex xaqlood oo common ay leedahay sidaas la mid ah waxa jira shan xaqlood oo waxna ku tirsaneen waxna ku tirsaneen waxyaha u dhaxeeya deganaan ila socdo waa zero sagaashan boqol iyo siddeetan laba boqol iyo toddobaatan iyo saddex boqol iyo lixdan waxna kama tirsana waxna kama tirsana dhammaantood waaxyahay u dhaxeeyaan waaxna kama tirsana deganaan iyo la soco waaxda koobaad zero ilaa sagaashan saddex kooman ay leedahay waaxda laba sagaash ilaa boqol iyo siddeetan saddex kooman ay leedahay waaxda saddexaad boqol iyo siddeetan ilaa two seventy saddex kooman ay leedahay waaxda afraadna laba boqol iyo toddobaatan ilaa saddex boqol iyo lixdan saddex koomanna weeladay shan xadlood oon waaxna ka tirsanayn baa jira sagaashan boqol iyo siddeetan zero laba boqol iyo toddobaatan iyo saddex boqol iyo saddex boqol way saddex boqol iyo lixdan baa ka wadaa sorry waa saddex boqol iyo lix ka dambaysa waxaad haysataa halkan io fiirsa eeg waaxyihii io fiirsa eeg waaxda koobaad xagga ka bilaabataa si degan u fiirsa sawirka zero bay ka bilaabatay sagaashankaasay ku joogtaa saddexdaa komanka ay leedahay xaglahan waxaa koman ka dhigay toddoba iyo tobanka jiho ayay xaglahaas u kala taageen datis way toddoba iyo toban jihaa jira toddoba iyo tobanka jihe ee jira ayay xaglahaasi ku siraysayin waa riisanka common angles ka dhigtay waaxdii koowaad waxay leedahay zero bay ka bilaabantaa sagaashan bay ku joogtaa soddon afartan iyo shan iyo saddex boqol lixdan lixdanna way ku joogtaa sagaashan bay ka bilaabantaa boqol iyo labaatan boqol soddon iyo shan iyo boqol iyo konton boqol iyo siddeetan way ku joogtaa waa waax kasta iyo xaglaheegii oo commonkii oo sawirkaa kuugu muujinaysa waxaad haysataa unit circle wax loo yaqaano ee unit circle unit circle-ku waa goobada gacankeedu hal yahay weeye goobada gacankeygu hal yahay weeye unit circle weeye center zero comma zero the axis defines axis-kuna wuxuu u qaybiyaa four quadrants afar waaxrib starting upper right adoo ka bilaabaya and they are quadrant one quadrant two quadrant three iyo quadrant four saan horuu soo sheegay waa goobada gacankeedu hal yahay baa la yidhaha unit circle waxaad haysataa halkaa ii fiirseeg waa ka unit circle maxaad haysataa zero iyo one one iyo zero minus one iyo zero zero iyo minus one baad haystaa waaxdii koowaad waaxdii labaad waaxdii saddexaad waaxdii afraad halkay ka bilaabantaa waaxda koowaad zero ilaa sagaashan halkay ku joogtaa sagaashan ilaa boqol iyo siddeetan halkay ku joogtaa boqol iyo siddeetan ilaa laba boqol toddobaatan halkay ku joogtaa laba boqol iyo toddobaatan ilaa saddex boqol iyo lixdan waxaad haysataa degree and radian measure war haddaynu xag la sheegnay maxaa lagu cabiraa xaglaha adeero waxaa lagu cabiraa laba halbeeg oo loo yaqaano degree iyo radian measure cabirka heerka iyo cabirka gacanka labadaasaa lagu cabiraa sidoo kale waxaa lagu cabiraa degree radian minutes seconds ayaa sidoo kale lagu cabiri karaa xaglaha by using protractor iyada oo qalabka protractorka la isticmaalayo afartaa shay war maxaad haysataa degreega aan qeexay bal hadda ii fiirseeg degree measure an angle formed by rotating ray waa faxagasha ay samaysa fallaadha wareegaysaa one of three hundred sixty hal markay ka dhaqaaqda saddex boqol lixdankii oo the complete revolution ee wareega dhammaystiran hase measure of one degree xagasha markaad sidaa haysata fallaadhii initial hadduu kaa yahay initialkaygi hadduu kaa yahay terminalkaygina u kaayay hal space markay initialka iyo terminalku kala fogaadaan xagasha labadooda u dhaxaysaa one degree la yidhaahdaa one degree small superscriptkaasaana u taagan hal degree one complete revolution wareegga dhammaystirane degreena waa saddex boqol iyo lixdan baad haysataa waxaa halkaa kuu yaala eed haysataa be careful waxaa loo yaqaano radian measure haddii aad soo qaadato if we measure angles waxaan ku cabirnaa xaglaha degree markii hore there are three hundred complete circle saddex boqol iyo lixdan heer ayaa jira wareega dhammaystiran for any scientific yes and mathematics purposes we measure angles radians xaglaha sidoo kale waxaan ku cabirnaa gacan wax loo yaqaano there are two by radians waxaa jira wareeg dhammaystiran oo gacana oo isagu towbay reer yeenise ina kombiriseegan the figure below shows sawirkan hoose wuxuu ku tusayaa sawirkaas wuxuu ku tusayaa gacanada sida loo soo saarto in the figure below an arc length is taken from the circle of radius sc
progress R and anger subtil R where hal kaso hadi falaadaasi ay sida ii tahay falaadaasi ay sida ii tahay this is an angle haday angle ki taas tahay and this is R and this is S waxaan ku helayaa xagashayda bartanka S defined by R S defined by R sida hadaan isku dhifto S waxay ila mid tahay theta R bay ila mid tahay warbaahinta halka theta R bay ila mid tahay xagashu bartanka ku taala waxay ila mid tahay yes ray S gacanka oo loo qaybiyay waxa ka wada qaansada oo loo qaybiyay gacanka si inta gacan loo helo hadda balse warkii fiir inta reer iyo qeexin ta circle force of circle wareega circle-ku halkuu ka yimaadaa wareega dhameystirnay reer iyo muxuu ka yimaadaa maxay tahay c defined by r oo ila mida 2 by r defined by r labada markaan isla saaro waa 2 by wareega dhameystiran ee reeriyani waa 2 by wareega dhameystiran ee reeriyani waa waxay ii tahay 360 division of radians halka ay fiirsi reeriyan ka sida loo qeexay waan radian hal gacan waxa loo yaqaan is a measure waa cabirka of a central angle xagasha bartanka barata halka eeg yes of a central angle that intercept an arc length is equal to the radius of the circle marka qaansada oo esa iyo dhererka xagashu ay isleekaan dhererka gacanka iyo qaansadu markay isleekaadaan xagasha bartanka ee awerra hata halka aan ku celiyo dhererka qaansadu markuu leekaada dhererka gacanka xagasha bartanka ka samaysantay baa wan reeriyan waa sababta aan ku iritiita waxay la mid tahay S defined by A dhererka gacanku dhererka qaansadu markay dhererka gacanka leekaato xagasha bartanka wan reeriyan wan reeriyan marka dhererka qaansadu uu ku leekaaday dhererka gacanka xagasha bartanka wan reeriyan sidaa baan isugu dhiftay S waxay ila mid tahay theta A siday ku timiday waa sidaa waxaad haysataa halkan waxaad haysataa it has two values laba qaybo ayay bay leedahay 480 iyo 3.14 marka tiitadu loo socdo degree 480 ku bedelo marka radian socodana ku bedelo intaas waxaad haysataa 3.2 by oo la mid 6.20 480 oo ila mid 3.14 iyo 490 oo ila mid 3.6 maxaad haysataa halkan inverseg What about here? To Sarayasas in Ogutan Bay Firso. This is the last example. Converge room. Herk is Kubedirke. Radian degree. Hadet is Kubediriso. Use this formula. Mataverisa. Degree Kastakudifo. Bokoli is theatre local by. Say Radia Kusiso. Radia Kasara. Bokoli is theatre local by. Say a degree Kusiso. Haka Irasor. Mahalisata. To Sarahabadisata. Ubedir Kuasosara. Radian Ubedir. Ko Hadisata. Sadah Bokol Bahisata. Sadah Bokol. Could differ by defined by boqol iyo sideetan every sasaar saddex boqol halka waxa kaaga muuqday fiirso sodon by oo loo qaybiyay 18 nix wada qaybi nix markaan u qaybiyo 5 by defined by 3 sida halka kaaga muuqato sodon lagu dhiftay by defined by boqol iyo sideetan waa sodon by oo loo qaybiyay boqol iyo sideetan by defined by 6 bay noqonaysa by defined by 6 afar boqol iyo konton maxay ila mid tahay 450 maxay ila mid tahay waxaan oranayaa times by defined by 480 every 45 by oo loo qaybiyay 80 maxaan u qaybsaa 3 haddii aad wada qaybiso waxay ii noqonaysaa 5 defined by 5 by defined by 2 markaan 9 wada qaybiyo that simple haddii aad ku celinayso waxaad haysataa kuwa ku celi degreegi ku celi kuwan degreegi ku celi maxaad yeelaysaa haddaad degree ku celinayso very simple way waxaad haysataa 3 by defined by 2 waxaad ku dhifataa 480 loo qaybiyay by iyo by isla saar 3 defined by 2 times 480 waa 270 very simple way waxaad haysataa 5 defined by 3 by
lagu dhiftay dhay 180 difar by by isra sar by iyo by 5 difar by 3 times 180 waa 300 very simple way waxa ka wada 150 labada marka isku dhifta sax ta kala maxaa haysta we have waxa haysta 5 difar by 10 difar by c waxa haysta 10 by difar by 6 times 180 loo qaybiyay by by iyo by isra sar 10 divided by 6 times 180 hadaan labada isla saaro sidoo kale waa 300 that's very simple waxa sadaysata halkana tusaalahaas ay ugu dambeeyay ee fiilso we have this is the last example u bedel radian maxaad bedelaysa 45 lagu dhiftay 180 loo qaybiyay by meesha 180 ka 3.14 ku bedelo 3.14 marka ku bedesho ee 180 loo qaybiyo 0.75 sagaashan lagu dhiftay by divided by 180 sagaash hadan 3.40 ku dhifto oo 180 u qaybiyo 1.57 radian oo number laga dhigay bal ii fiirsheeg 120 by divided by 180 120 lagu dhiftay 3.40 loo qaybiyo 180 2.75 waa simple marna waxaad ku dhiftay 180 loo qaybiyo by marna 180 loo qaybiyo by waxaad siyeelaysaa exercise ka shaqee this is kuwan maxaad u bedelaysaa fine quaterna la garis sorry quaterna ka soo kasta labada xaqlooda ka tir meelka isku buuxiya 306 bay isku buuxiyaan sodon ka maxay 306 ku buuxiyaan sodon kii uu ka jir 306 minus 307 midii waa clockwise midna waa anticlockwise sagaashan uu 306 ka jir waa 207 minus konton uu 306 ku dar haday minus tahayna 306 ka ku dar haday plus tahayna ka jir si aad ka terminalkeegi u hesho markay plus tahay ka jir markay minus tahayna ku dar 306 ka jir waa 210 bal 200 ma ka jir 306 waa 106 waa very simple ku terminalku marna ku dar marna ka jir waxaad haysataa here we have to solve hani first exercise kan waxaad haysataa exercise kan aad ka shaqeyn doontaa you have to do this exercise exercise ka shaqee convert the following to the radius ku wax u bedeshay radius isu bedel waxa haysata table ka sameysta radian u bedel mid kasta degree ka bedel radian u bedel exercise kaas waa 7 900 150 table ka soo dhan waxa u bedeshay waa ray waa degree radian u bedel table ka labaad oo dhan waa radians waxa u bedeshay degree u wada bedel dhamaantii kulliga degree u wada bedel tusaalaha saddexaad dhammaantood waa digrii waxaad u bedeshaa radian number waqtiga igu kooban aad baad u mahadsantihiin casharkaas halkaas uu noogu dhammaaday iska introduction buu kaasaa casharka labadii socod okay aad baad u mahadsantihiin tish ama facility ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindisaysid facility-ga ama tishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh